magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyay tababar muddo laba cisho ah u socday 30 wariye oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan, waxaana iska kaashaday hay'adaha TSS, UNDP iyo wasaaradda deegaanka. Tababarkan ayaa warbaahinta waxaa lagu carbinayay habkii ay uga warrami lahaayeen deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana soo xidhay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Ugu horreyna waxaa roolka warbaahinta iyo tababarkan ka warbixiyay Nabil Yuusuf Cabdi oo loo qabtay saxaafadda qoladooda professionalskanba ku talax tagay. Ujeeddada ay ahaydna waxay ahayd in lagu tababaro sidii ay u maxaan ku dhahdaayey warbixin uga sameyn lahaayeen amba qaybta deegaanka warbixinooda u adeejin lahaayeen u xoojin lahaayeen, taasoo methodologiga hadday noqoto isbeddelka cimilada hadda socda, xaalufka nabaad guurka, ujeeddada guudna ay kolay noqonayso uun sidii qaybta saxaafadda loo xoojin lahaa oo afka qaraad loo yidhaahdo environmental professional reporting on environment, taasina ay noqonayso inay saxaafaddu doorkeeda ay qaadato marka loo eego qaybta deegaanka. Aan filayno dalkeena inuu aad u liito, bal markaa inay saxaafaddu inay ruulkeeda qaadato, taasoo kale u baahan juhdi dheeraada sa tababaradan oo kale in la sii wado, in la xoojiyo. Waynu aragnayo saxaafaddu inuu ma report karayaan amba ma tabiyaan isbeddelka cimilada, xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanku, qaybta wararka markau yartay kuma jirto, marka inahaasi ay gasho oo la xoojiyo. Kulli mashruucan oon ka UNDP ahaan aanu ka taageerno wasaaradda ay iska kaashadeen oo ay tahay ujeeddadiisu sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada oo saxaafaddu qayb weyn ka tahay tabinteeda iyo baahinta wararka ku saabsan, si bulshadu ay qayb uga qaadato lixaadle warbixinaha iyo xogta ku saabsan ku aadan deegaanka. Macallinkii tababarka bixinayay oo ka socday TSS Peter Simwe ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyay faa'iidada uu tababarkan u yeelan karo warbaahinta sidii ay uga warrami lahayd isbeddelka cimilada Somaliland. Wariye Muuna Toosane oo ka mid ahayd 30 wariye oo qaatay tababarkan ayaa waxay sharaxday macluumaadyadii ay ka faa'iideen. Waxyaabaha muhiimka ah ee tababarka aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, kow, ugu horreyn in aanu qoladii tababarkana siinaysay anagu aanu isku raacno in arintan loo aqoonsado miiri ahaan iyo warbaahin ahaan inay tahay mawduuc muhiim ah, si lamid a sida dunida kaleba ay u yahay mawduuca ugu xasaasisan ee markaasi meel kasta ood aragtaba yaala. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo wada shaqeynta warbaahinta iyo cid kasta oo si toosa saameyn amaba faraha ugula jirta oo ka shaqeysa arrintan deegaanka. Waxa kale oo aada muhiim u ah aan uga faa'iidnay intii aanu ku jirnay labada cisho tababarkan, si gooni ah doorka ay warbaahinta ka qaadan karto ka warramidda arrimaha deegaanka, in dadka markaasi lagu baraarujiyo doorka warbaahinta waxaa la dhahdaa wuu badan yahay, laakiin maxaa la dhahdaayey afar baa ugu muhiimsan: inay ummadda wax barto, inay ummadda wax u sheegto, markaasi ay ogeysiiso hadba waxaa jira, inay sidoo kale ay madadaaliso, iminka waxaa lagu soo daraa dunidan casriga ah, inay rajo u abuurto ay ummadda inspirations u sameyso. Marka wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyadu soo xidhay tababarkan ayaa talooyin iyo dardaaran furtay wariyaashu sidii ay ugu gudbin lahaayeen bulshada xogo sugan oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Doonaya inaad fahamtaan oo labada cashan aad dhiganayseen horena aad ugala shaqayn jirteen isbeddelka cimiladu maxay keentay, dhibaatada ay keentay isbeddelka cimiladu adduunka oo dhan ku keentay maaha inagu keliya, adduunka meel aanay ku keenin ma jirto, laakiin inaga maxaa inoo gaara, inaga waxbaa inoo gaara, inaga dal ahaan waxbaa inoo gaara, waxa inoo gaara horta halka maxuu tahay cimiladeennu inaga maxay tahay, ma dhul waxa weeyaan roobka intaa ku badan yahayba, ma waxa weeyaan dhul dhasarta, ma dhul labada u dhexeeya Savana ama ansima Eridlandba, yacni markaad eegto halkeynu kaga naalla, inagu waxaynu nahay dal la yidhaahdo ama lagu tilmaamo Erid ansima Eridland, waxa weeyaan dhul qarfa oo kale ah
وقرفهاسي موحانو نقون كرا روب يد روبو كدعية لكن روب كفلان أيام كدعين مركا إنو برغي هوري وحاين وحاين دلالك وحاين كتر جري روب كدعو لكن ممكن حيري سندهن دنبو أودن حروب كين غيري وادرتي بين غاتكتين حالف بين غدعي شيء وحويين غير كاسي شقا كلمهايو إلا هاي هالكا إنو دغاي أسير كاير كبحيين وهرسانة ينين وعونة ينين وحكا قرانة ينين يعني وحا بداني نوتراي محا إنغا إنغا محو إنوتراي قيد كاس قيد كاس وحو إنوتراي إمك هادان ساو إياغان قياس وشرد هالكا قيد كان أغو ساسوكي شرد ديس هادان ساو إمك هو إنت أغو يارتا هاي شان قفو هالكا مفاليا أيو هاويدا وصفيني شان قف و إنغا ميدا أيو وصفيني شرد ديس مركا نيمك إياغو بكو أمن لحقف ayuu u safeynaya oo ka shaqeynaya habeen iyo maalin sida hawadiisa ugu safeeyo waayo adduunyadii imka waa arkaysan oo carbon monoxide iyo emissions iyo imka baabuurta xagooda dambaynta waxba ka baxay ayaa imka arkaysan sida ay tahay hadaba inaga xaalufka inagu dhacay inaa waa xaaluf ama dhir ha ahaado ama baadkii hoose ha ahaado ama ciidii oo iyaduna nafaqo beeshay ha ahaatee xaaluf baa la isku leeyahay xaaluf baa inagu dhacay geedka markaad goyso هاستي سودو هي كشرين وسوده. إيد وعرت نفغادا هي ماشي وباغاتي. مركب بالإمكس بدل كا إملادة إنو نغنى كم بدنا هي. إدت كان أن مسكحدو دا حاجة دمكو بابتشرين با. وحبيس بدلي با. مجالا دمك دمك ساعتي سبيلي دحبيس بدلي. واتسكاد حصوتاون. هاولا هاجي واتسكاودتا. إيج بامي ستالم حيس بدلي. لكن واحد أوغاني سمكا ليرا. أني بالواي. عتكي بالواي. waa maxay neefka sidani markaas aad dareemaysaan biyalaantan waa maxay maxay inuu dhacay waa maxay biyalaanta biiba yaraaday booyadii baa la waayay wadadka booyada ku dhaan inuu ugu dhaamiyo ama la yiraado afartii casho mar bay hargeysa biyo u soo dhacay markaas aad ogaanaysaa inay wixii jiilaal ay noqotay wixii oo dhan isku yaaceen laakiin maxay idinka la idinka baahan yahay idinka marka aad report gareynaysaa ee aad reportinka samaynaysaan ee warka duubaysaan waxa la idinka baahan yahay inaad ka baaraan degtaan warkan aad sheegayso ee xagga ku saabsan cimilada ee ku saabsan xagga deegaanka inaad si wanaagsan u sharxdaad dadka u gaarsiisaan waad Sheikh Ibrahim CBA Hargeysa